qofna kuma siinayo madax banaani qofna kuma siinayo sinaan iyo wax kale toona hadii ay ragnimo kugu jirto adiga ayaa qaadanaya liibaanta ama guusha kooxba kugu nacaya hungowga ama kuul daradana qaar ayaa kugu nacaya ee markastaba ismoogeynaysi dadka waxa aanay ka wada warqabin in kitaabka quraanka kaliya uu nolosha adduunka oo dhan bedeli karo hadii aanay jirin dad ku dhaliila ogow in aadan libin ama guul hanan talaabada koowaad ee guusha ama libintu waa in aad diidaa in aad isku dhiibto duruufta kugu xeeran markii akhlaaqdii luntay waxa aynu maraynaa heer qofka hadii hadalkii uu subaxii lahaa galabtii beeneeniyo warbaahintu waa awoodda ugu xooga badan dhulka guudkiisa waxa ay haysataa awoodda qof bilaa dembi ah laga dhigo dembiile iyo awoodda dembiile lagaga dhigo bilaa dembi taasina waa awoodda badani maxaa yeelay waxa ay xukuntaa maskaxda dadka waxaan aaminsanahay in diinta islaamka ay tahay diinta ugu fiican ahaw nabadoon hufan qaanuunka raac dadkana wada qadari ka kugu xadgudbana xabaasha u dir ma rumaysani in dadka si cadaalad daro ah loo cadaadinayo ay sugaan cid kale oo u sameeyo ama u samaysa sharciyo ay kaga baxaan cadaadiska